Aruska kuma badineyno su'aalaha heestad noo hayso waxa la yiraahdo nabti arayada waxa iska leeban xasan dhul salaama haye lab salaax muusiga waxa iska leeban abdi abib laxan kale waxa iska leeban ustaad abdi ismaaciil beele waa tahay ku soo dhawow baan ku leenahay awlaad jacayl hadda magacaagu saas isu bedelay allah ka sharfa thank you
I'm gonna make you mine.